gabayga halkan mawaadiicda dilmaamaya waxa kamid gabayga aan sheegay oo kale waxa uu leeyahay saalax Allah uu naxariistay ragu gabayga waa wada marshaa mulkiisa ii raaciye sida mayayga roobkan xareed ugaga miisaaya hadba waxay ku meerimay waxad waxay ku meerimeerayaan kan mulaxsaday sida uu tilmaamay inaan ku gabayga buuga Allah uu naxariisto ee qoraaga ducadayaan laga ilaawin dhammaan odayada soo ururiyay kuwii hore kuwii dhintay Allah uu naxariisto kuwa noolna Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro buugga waan akhriyay intiisa badan laakiin kelmadda la isiiyey waxay ahayd bal inaan gabayga gabay ahaan iyo dhinaca xukunka sharciga ah ee gabayga ama suugaanta aan wax yaroo kooban ka idhaahdo sideen ay noqono gabay hadalku wuxuu qaybsamaa laba mid waa hadal ama waa tiraab midna waa tix tixda waxaa loo sii qaybiyaa la yidhaahdaa waxay usii qaybsataa mahmah iyo maansu maansaduna qaybo badan bay leedahay waxay maansadu kaga duwan tahay hadalka caadiga ah ama tiraabta waa hadal qaafiyad leh habdhac leh xaraf raac leh waxaana ugu sarreeya maansada gabayga gabayguna laba qaybood ka kooban yahay ama laba waaxood hojis iyo horis ama horis waana heerka ugu sarreeya inta badan baa la yidhaahdaa maansada gabayga ugu heer sarreeya laakiin qaybo badan buu leeyahay oo geeraarka jiiftada masafada buraanburka guurowga saarka iyo qaybo kale intaba uu leeyahay gabaygu wuxuu kaga duwan yahay hadalka caadiga tiraabta ah uu ka cumri dheer yahay waanu ka saameyn badan yahay wuu ka xikmad badan yahay waanu ka waarid og yahay oo xagga cumriga uu ka dheer yahay sidoo kale waa weelka luuqada ee luuqada lagu kaydiyo sidoo kale waxa weeyaan weelka taariikhda kaydiya ee taariikhda looga noqdo intaasba wuu dheer yahay gabaygu hadalka caadiga ah waxyaalaha la yaab kale gabayga waxaa ka mid a gabaygu wuxuu leeyahay laba arrimood gudid iyo faan yacnii nin kastoo gabi wuxuu odhanayaa safar baa laygu soo degay waa laygu soo guday gabayda la yaab kale ee ku qoran halkan ee uu leeyahay saalix lay diray ilaa uu naxariistee gabay ku qoran 144 ka bilaabma wuxuu cabirayaa wuxuu leeyahay gabayga waxa siday doonyaa siday waxay ka keeneen makha iyo hindiya iyo meelahaas ka keeneen saqbarkii buu ugu soo degay jirkay ugu kor iyo hoos u raacay xubnahay oo dhan buu ku qaybsaday dabadeedna waa anigaas soo tufay soo daayay marka wuxuu leeyahay faan buu leeyahay wuxuu leeyahay gudid buu leeyahay wuxuu kaloo leeyahay faan oo gabiyaa kabstaa oo gabiyaa waa inuu yidhaahdaa bahalkan anigaa iska leh laygama horeyn laygama dambeyn cid igula tartami kartaana ma jirto gabayga halkan mawaadiicda tilmaamaya waxa kamid a gabayga aan sheegay oo kale waxa uu leeyahay saalax Allah uu naxariistay ragu gabayga waa wada marshaa mulkiisa ii raaciye sida mayayga roobkan xareed ugaga miisaaya hadba waxay ku meerimay waxad waxay ku meerimeerayaan kan mulaxsaday hadba waxay ku meerimeerayaan kan mulaxsaday waxaan ahay muftaaxiisa fura ma qasinku yaale miyaa lay martiyi kaasi noqoy maal aan leeyahay yacni anigu ma bahalka leh cidda igu qabsan karta waayo xataa miskiinkan inuu hortaagan oo marmar isku dayo gabayga inuu wax ka yidhaahdo kama badbaadin faankaas kama badbaadin runtii oo marbaa waxaan idhi macno qeexan masalooyin qalan midho aan soo masalooyin qalan midho aan soo miidhay mugga diinta miisaanka gabay mowqofkiiyo luuqdu waa miday dhammaan mudanta kale igu ma jiirtaane ma aqaan maxaabsiga ku raacan magac ku meel gaadha ma aqaan marduuf qaadah iyo maamul dabameerka ma aqaan maqaaxiyo ka muran maalintiiyo leylka munadaynta beentiyo ma baran muuminka la geynta majlisyada ammaanada ka maran uma muraad yeesho dabcan gabaygan dambeen akhriyay ee noocani wax la yidhaha saddexle waa heerka ugu sarreeya gabayga saddex xarafluhu waa heerka ugu sarreeya afarluhu aada buu u yar yahay laakiin saddexluhu xaraf raaciisu saddex yahay ka kooban yahay gabaygiiba meeriskiiba uu ka kooban yahay waa heerka ugu sarreeya ee gabayga lagu qiimeeyo weeye intaa kadib xukunka gabayga asal ahaan ama guud ahaan shariicadu way bannaysay gabaygu waa hadal hadalna kiisa wanaagsanna waa xalaal kiisa xumina waa xaraan uu reeban yahay
marka gabayga guud ahaan hadalku kamid hadalku waa banaayahay oo asalkiisu waa xalaal weey hadii laga waayo markaas aanu xumaan ahayn oo aanu xumaan xambaarsanayn oo aanu akhlaaqdii duminaynin diintii meel kaga dhacaynin gaalnimo iyo xumaan faafinaynin ee uu hadalkiisu ku yanaas wanaagsan ee guud ahaan yahay waa xalaal ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa tilmaamay rasuulkuna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaahay tabaaraka wa tacaala waa shucaraa oo yatabicuhum ulgaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون قدهان وشرع يقول حتى هذا آيات في رسالة شعر ذا مكة بيضة كبياجة آيات ويع عيبيس ويع عيبيس ضد مهنو كتيرة أو أنت بدن وح أنا كرن شيئين هذا الكود كرن شيئين ودفعن كاسع صلوه ayuu ku tilmaamay ilaahay tabaaraka wa tacaala laakiin wuxuu ka soo reebay qaar saddex astaamood ilaahay uu siiyay tabaaraka wa tacaala waa qaar ilaahay maartay rumeeyay oo camal saalixa leh waa qaar ilaahay in badan xusa waa qaar gabayga u adeegsada inay dulmiga lagula kaco iskaga difaacaan wantasaruu min bacdi maa dulimu saddexdaa qolada laga soo reebay ee khayrka u adeegsada ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ammaanay uu ku ammaanay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gabayaagiisi xasanu thaabit waxa uu ku odhan jiray uhjuhum wa ruuxu lquduse macak weerar gaalada gabayga ku dil oo ku weerar maleku jibriilna waa kula jira dhinac kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiis aan ku soo xidhi doona insha allahu tacaala saxaabiga ilaahi abi saciid alkhudri saxiix muslim bu xadiis ku jira ayaa waxa uu leeyahay annagoo soconaayo waxaan la kulanay nin gabyaya markaasuu rasuulku wuxuu khudu shaytaan war shaytaanka naga qabta amsiku shaytaan rasuulku wuxuu raaciyey lian yamtaliya rajulun jawf lian yamtaliya jawfu rajulin qayxan khayrun lahu min an yamtaliya shicran ninku inuu calooshiisa ka buuxiyo gabay waxa uga khayr badan inuu ka buuxiyo malax culimadu waxay ku fasireen gabayga aan wanaagsanayn ee xumaanta xambaarsan diin la'aanta xambaarsan isku dirka qabyaaladda shirkiga gabayga weeye gabayga uu shareecadu dhaleecaynayaa imaam almaqdisi ama abuqdaam almaqdisi waxa uu leeyahay way isku waafaqeen culimmada islaamku inaanu gabaygu inuu banaayahu xalaal yahay banaayahu xalaal yahay waxaabay tilmaameen buu leeyahay gabayga saxaabadiibaa tirisay culimmadaa tirin jirtay waxay culimmaduna ku tagsan yihiin in mararka qaarkood ay baahiduba kalifayso oo loo baahan yahay gabayga oo inta badan tafsiirka qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaam marar fara badan si loo fasiro waxaa loo noqdaa gabaygii hore ee carabtu ay u taqaanay kelmadda marka la fasirayo siday u taqaanay loo noqdaa ugu dambeyn waxaan ku soo xidhayaa heesuhu waxay ka mid yihiin suugaanta laakiin waa xaaraan heesuhu kelmad hadal hees ahaan uma xaaraantinimoobin laakiin waxay u xaaraantinimooda waxa ku laadhan had iyo jeer oo heesaha kama waramayo heesaha heesta geela kama waramayo heesta maqasha kama waramayo hees carud hees haddaad sheego waa heesta halkaa lala koro ee raqsiga iyo qoobka ciyaarka leh ee inanka inantu halkaa wada koraan muusig baa la socda ee isdhexgal isku milan rag iyo dumar baa la socda qaawini baa la socota inta badan kelimaad aan wanaagsanayn oo maarata ayaa inta badan la socda manaadir iyo muuqaallo aan fiicnayn baa la socda waxaasoo dhan waxay ka dhigayaan heesaha inay xaaro noqdaan sidaa awgeed waxaan boorinayaa in laga fogaado dadkana la dareensiiyo gabyaagana waxaan leeyahay gabyaa badan oo safka hore ku tukada baa jira haddana heesaha sameeya safka hore ku tukada haddana heesahooda halkaa laga tumo waxaan iyagana ku boorin lahaa inay arrinkaas ilaahay tabaaraka wa tacaala maaratay dhowrsadaan jazaakum allahu khayran aad buu mahadsantihiin dadan ku dheereeyey raali ahaada mar kale waxaan leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala hau naxariisto qoraagii koowaad ee buugga iyo gabayaagii gabayga lahaaba akhyaarta kale soo qortay hawsha gashan ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaankaasnaad kugu diro jazaakum allahu khayran assalaamu calaykum waraxmatullah